barnaamijkeena cusub oo caawa markaasi aanu ku iba furayno su-aasha shaashadda markaasi idinka muuqata ee ah muwaadin ma ku qanacdaa adeega aad ka hesho marka aad u baahato xafiisyada kala duwan ee wasaaradaha wakaaladaha shoukiyada booliiska xarumaha cadaaladda iyo maxkamadaha wasaaradaha kala duwan hay-adaha iyo wakaaladaha qaranka Soomaaliland. Khadka telefoonka anagu goor dhow wadaniyiinta u furi doona kana cudur daaran doona haddii alla idmo in waxa laga hadlayaa uu noqdo wax la taaban kara oo dhaba oo dhacay oo markaasi dhab ka hadal ah ee aanu ahayn wax mala awaal ah iyo markaa ku tiri kuteen. Waxaa jira oo deegaanka laga soo warinayaa dhibaatooyin fara badan, mase doonayno inaynu dhibaatada inagu qayb ka noqono, laakiin waxa aynu isla qaadan dhigaynaa inaynu ka qayb noqono xalka. Waxa aan caawa ku soo marti qaaday ibafurka barnaamijkeennan habeen wanaagsan muwaadinka hufanow Muxyiddiin Axmed Jibriil oo ah agaasimaha ururka shaybaaristayaasha caafimaadka ee Soomaaliland oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Somla, oo ah markaasi urur mihnadeed aqooneed oo madax bannaan kana hawlgala magaalada Hargeysa, iyo Cabdiraxmaan Tarabiicige oo isna ah markaasi ku-xigeenka madaxa unuga adeega kaalmada sharci ee lacag la'aanta ah ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Somaliland. Waa unug markaasi adeeg fududeeye ah ku soo dhawaada barnaamijka habeen wanaagsan muwaadinka hufanow. Waa tahay ugu horeyn marka la eego waaya aragnimadaada aniga oo ku horeynaya Muxyiddiin, sidee muwaadiniinta loogu adeegaa marka ay qabaan uga baahdaan ama uga mucteedeen? Tusaale ahaan shuukiga booliiska, maxkamadaha qaranka, xarumaha caafimaadka, wasaaradaha kala duwan ee qaranka, wakaaladaha iyo hay-adaha iyo meelaha adeeg bixiyayaasha oo dhan. Bismi illahi raxmaan alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka hore ilaahay baa mahadle, mar labaadkana Star TV iyo Maxamed Baashe iyo dhammaan howlwadeenada kaleba waanu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland, muwaadiniinta iyo madaxdaba. Haddii aan su-aasha si toos uga jawaabo, Maxamedow, dhammaan institutionska dowladeed ama waxa weeyaan hay-adaha aad magacowday, xuquuqdii muwaadinku ku lahaa anigu waxaan aaminsanahay kama helo, waddadii iyo sifadii sharciga ahaa ee loo baahnaana kuma helo. Marka waxaan su-aasha kooban horta ku soo koobayaa, muwaadinka reer Somaliland wixii uu xaq u lahaa kama helo hay-adaha dowladda, oo sidii cadaaladda iyo sifadii sharciga ahayd kuma helo? Wuxuu ku heli karaa markaa siyaabo kale oo ka duwan. Marka adeega dowladdu diyaar uma aha waxa weeye qaabkii ugu habboonaa ee muwaadiniinta, iyadoo faahfaahsanna runtii waan ku dari doonaa ama waan sheegi doonaa. Tusaale ahaan, haddii aad u baahato hay-ad ama wasaarad ka mid a wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland, marka wasaaraddaas iyo baahideedu ay kugu dhalato
isla markaana xaqeedo u dhaqaaqdo waxaad kala kulmaysaa caqabado fara badan. Caqabada ugu horeysa waxa weeyaan marka aad goobtii tagtay ku taalay waxaad isoranaysaa waxa weey wasaaradaas ama hay'adaas ma laha albaab laga soo galo ma laha. Waxaad u tagaysaa albaab xidhan ama ganjeel weyn oo xidhan baad u tagaysaa. Haddii aad garaacdo waxa kaa furaya howlwadeen kamid ah howlwadeenada dowladda oo ah askari baa kaa furaya amaba askarigu marka horeba dibadu taagan yahay. Marka markaad u sheegtay aad ku tiraa waxa weye wasaaraddan u socdaa, su-aasha uu ku weydiinaya waxa weyna ugu horeysaa yaad doonaysaa wasaaradda, maxaad ka doonaysaa, ma wasiirkaad doonaysaa, magaasimahaad rabtaa, askarigiibameel askarigii baa ku weydiinaya. Halka ay ahayd askarigu inuu markaa qaabilsanaado maxamed oo security-ga oo inuu ku baaro haddii uu ku baarayo oo isku kaa dhaafiyo qaybta soo dhaweynta iyo jeexinta iyo soo dhaweynta iyo jeexinta isku kaa dhaafiyo oo shaqada keliya uu ku weydiinaya ahaato un baad sidataa, wax huba miyaad sidataa, ma ku baari karnaa, dadna markuu shaqadiisa guto uu markaa ku gudbiyo wasaaraddii aad u socotay. Way wasaaraddani waxaa loogu talagalay inay dadweynaha ama bulshada ay u adeegto. Waxaan isoran karaa markaa horta ma laha albaab laga soo galo wasaaraddii. Askarigii markaad intaa isweydeersataa wuxuu kugu xijisiinayaa qofka aad doonaysa la hadal. Waxaa laga yaba qofkan aad u baahan tahay inuu yahay agaasimihii guud ama wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkii ama waxii kale. Marka uu ku yidhaa la hadal ayaa tiraa war meelaan kala hadlay telefoonkiisaba ma aqaane, waxawey danin muwaadin oo reer Soomaaliland baan ahay, waxaan u baahanahay wasaaradda, waxaan uga baahanahay ina maaha midaan adiga kuu sheegay halkaan doonaya u socdo ayaan u sheegaya, laakiin adiga amnigaagi waxawey security-ga waxaad iga weydiinayso dee wax iga weydii. Waxaa laga yaba askariga inuu ku yidhaahdo war annaga ka wasiiray dib nooga bax, kani muxuu aha soo taagtaagan waxa weeyaan su-aalahana weydiinaya, adeer naga baxo albaabkii baa uu kaa xidhanaya. Laba jeer haddii aad garaacdo waad is afdhaafaysaan. Marka waxa weeye wasaaraddii waxaa keliya aad ku geli kartaa in wasiirkii ama wasiir ku-xigeenkaaga ama agaasimihii guud ama ciddii aad u socotay aad markaa telefoon u dirto aad tiraa markaas caadatal wasiir waxaan hor taaganahay wasaaradda oo aad askariga ugu dhiibto markaa askarigu yidhaa soo daa, amaba shaqaalaha wasaaradda mid ka mida oo intaaad la hadasho aad ku tidhaahdo waxa weye wasaaraddii inaan hor taaganahay, adeeg noocaasaan u baahannahay, waxaan doonaynaa horta bal inaad albaabka na dhaafayso. Marka albaabkii waxaad ku dhaafaysaa horta waa garasho, waa wasto iyo garashoaad ku dhaafaysaa, ma aha waxa weeye wasaarad kuu furan oo intaad soo gasho aad waxa weeyaan waxa aad doonaysa aad ka heli karto. Markaad wasaaradda waxa weeye albaabkaa soo dhaafto sidii doontaba aad ku soo dhaaftid waxa weye waxaad u imanaysaa halkii aad u socotay ama albaabo badan oo ka sokeeya ayaad u imanaysaa. Waxawey qof kastoo aad la kulantaa waxawey su-aasha uu ku weydiinaya war xagee tegaysaa ama naga joog buu ka odhanaya, meel alla meel lagu odhanay soo dhawow iyo maxaan kuu qabanaa, horta maba jirtaba ummad wada weji macbuusa oo wejigu wada xidhan yahay oo aad isoonaysa malaha dagaal bay ku wada jiraan maad u gelaysaa, warkaagana xageed ku socotaba qaar ku odhanaya maxaad doonaysaa naga joog. Weli waxaad joogtaa halkii askariga intaa khadka telefoonka aan laba qof siiyo inta aynaan raalliahaada daawadayaal inta aynaan barnaamijka hore usii gudagelin khadka telefoonka laba qof aan siiyo. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Khadka telefoonku qofka wuu ka go-ay xagga hawada dhinaca whatsappka haddii aynu jalleecno isnaan soo dhaweyn. Halow, salaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Waynu kusoo noqon doonaa khadadka telefoonka. Weli waxaad joogtaa afaafkii hore ee laga gelayay wasaaradda oo markaa weji macbuus noqday ama askarigiiba halkii wasiirka ama halkii soo dhaweynta. Halow, halow, asalaamu calaykum. Halow, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Kusoo dhawow barnaamijka habeen wanaagsan muwaadinka Hufarow. Wanaagsan baad u mahadsantay Maxamed Baashe, waan ku salaamaya adiga iyo martiqaadahaaga barnaamijkaba. Waa tahay, waanu kaa qaaday, waana la socdaa barnaamijka xafiiska aad tiri waxa weeyaan muxuu ahaa adeega dowladda, adeega wasaaradaha, wakaaladaha, maxkamadaha,
saldhigyada booliiska ama shuukiyada guud ahaan adeega muwaadinku uga baahdo adeeg bixiyayaasha? Marka ama fikir baan ku darsan karaa mise su-aal baan keeni karaa? Su-aal iyo fikir labaduba waa ku hufan yihiin. Waayo walaalay, waxaan kula wadaagayaa magacaaga dowladdu. Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso? Hargeysaan kaala soo hadlaya. Magacayguna waa Axmed. Axmed, soo dhawow. Waad mahadsan tahay. Xafiisyada dowladdu walaal. Hahey, adeegyada anigu saddex qaybood baan u qaybiyaa markaan tago. Waayahay qaybi waa loo waa dowladaha hoose, kuwa la yidhaahdo. Maxaa la yidhaahdaa? Kuwa dowladda hooseiyo dee waxaa degmooyinka magaaladinku xukumaa. Waayahay iyo wasaarado shaqooyinkoodu iska waayahayyihiin oo la garanayo, sida wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maaliyadda, kuwaasina waa nooc. Waayahay qaar aan laba gelin, sida wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda qorshaynta, oo aad askarigaba albaabka isku maagaysaan. Waayahay marka horta qoladan maxaan ku yidhaahdaa, dowladda hoose haddaa hadalkii sii faahfaahiyo, waa dad aad moodaysid inaanay wax ay ixtiraamayaan aanu jirin. Tusaale ahaan degmada maxaan ku yidhaahdaa, degmo magaalada Hargeysa ka mid a ayaad ka soo doonanaysaa warqad aad ama guri ku dhisato ama aad shago ku cashuurato ama aad meel lagu soo calaamadiyo. Waa tahay ka ugu horreeya ku soo albaabka taagan ilaa ka u dambeeya degmaday wuxuu koonanaya maxaad ku siinaysaa? Adduunyuu kugu baayacaya. Adduunyuu kugu baayacaya, aniga siyan bay igu dhacdayba. Aday kugu dhacday Axmedow? Aa, si shaksiyana. Waayahay markaad wax u dhiibto warqadaha ay kuu soo dhammaadaan ilaa iyo markaad xafiiska maayirka iso mid walba warqad kaa qaada wuxuu koonanaya maxaad ii dhiibaysaa, maxaan ku saxeexaa? Waayahay marka kuwaasi waa nooca. Marka maxaad samaysaa, miyaad isfurataa oo lacag baad siisaa mise dhinac kalead uga wareegtaa oo xagga shuruucdaad qabataa iyo inaad meelaha loo baahan yahay kale uga dacwooto? Iyaad uga dacwanaysa, kaad uga dacwanaysa wax ku weydiinaye. Waa tahay marka waanaad isagaad kala tacaamushay ilaa meel kalea kalaa ama waa idinisdili ama dee waxaagibaad ka tegi ama waad la tacaamuli. Waa tahay kusoo durug xagga wasaaradaha oo kale. Wasaaradaha kuwii aan kuu sheegay horta qoladaa muxuu ahaa cashuurtu iyagu lacag unbay rabaan oo wasaaradda maaliyaddu markasta albaabkooda u furanyay. Waayahay ama gaadhi ha kuu cashuuraan ama wax kuu kala wareejaan, mar walba hawshoodu waa fududa, waa dee lacagta keenu weeyo iska tag. Oo si kastaba ha ahaatee gudihii waad geli kartaa? Ugu horreyn waad geli kartaa dee xafiisyay furteeno degmooyin bay joogjoogaano iyagaaba laamiga kugu qabsanayo kooniyo gaadhigaaguma cashuuriya ama buugaaguma kala wareejisan yahay. Kuwa yarkoodu xidhan yihiin ka warran? Maya waxaan u soo socdaa kuwa ganacsigoo kale. Hahey iyaga laftooda waxaa ku xidhan shaatiyada ganacsiga, waxyaala badan oo qofku u baahan yahay baa ku xidhan. Waayahay inuusan gaabta inuu raaca Axmedow, telefoono badan baa la garaacayaa dadeeraadee fi nihaaya. Waxaan ugu dambeyn waxaan ku soo ururinayaa uun nacam wax adeeg la yidhaahdo oo ay wasaaradaha ama wakaaladaha ama xafiisyadu dowladdu qabtaan majiree lacag unbay urursadaan. Hadafka ugu dambeeya ugu horreeya waa intaa. Tayo wax kastoo idinka qaataan ba haddaba adigay tayo ma leeyihiin? Waa sidee manhagoodu, attitude-koodu, manhagoodu waa sidee dhinaca soo dhaweynta, tayada, waqtiga ay idinku qaadanayso? Dema soo dhaweyn baa jirta, wuxuu ku oranaya waad ugu qasban tahay ama xanaaq ama joog ama shicid u dacwood fi nihaaya ugu dambeynta aan ubaadi imanaysa. Waa tahay kaasi waxa uu ahaa Axmed oo ka hadlayay magaalada Hargeysa. Aad buu u mahadsan yahay khadka telefoonka ee ku xiga. Halow, waa dhinaca wasabka. Halow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhawow barnaamijkan cusub ee aanu caawa halkan kuiba furayno. Habeen wanaagsan muwaadinka Hufanow. Waan dhowahay aad iyo aad bu barnaamijkan wanaagsan yahay. Magacayga haddaan ku bilaabo, Faysal Maxamed baa la yidhahdaa, ma garatay? Waaye magacaagi iyo halkaad ka hadlaysa waa marka hore. Magacaygu waa Faysal. Waa Faysal, wax kaad joogtaa? Hargeysan joogaa. Hargeysa, haye walaal, maxaad barnaamijka ka qayb qaadanaysa adigoo soo ururinaya? Horta walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa xagga kastamada aad iyo aad kastamada magaraasa dhibtu ka taagantay ugu weyn wasaaraduway taagan yihiin kastamada.
حاجة كاستمرة دي بتوجوه كتالين تاعي وسالين وسالين هذه قفها المحاد كراكو لانتاي عيوبا أما لما أراك مكراكو لانتاي ها ها عروني وريابا هانشري وقتك هراء برو هراء ان إنات قشيت أوتفود اللي قشيت بول ودي ريا هبايا راسي واح كاستمرة ودبك هو هاني سام قرانا يساين اتكاستمت كسيجي واتا واكا وأتهاي وفيصل وكهذا يسمى مجال هذا هرجيسة أنت أنا نخذت كتليفون كوجود بين محي الدين هينوسي عم بقاعدوا أنتي وكهذا يي وش معبوس ك نمن ك أما بدت ك حفيسية دورته كشقيقة أديك هذا لوجا بعهدو المحي الدين أديك وحلا ثابن كرو مكرا قرنتي حفيسية دا يه يدها كردون أديك هذا مركا يقبان كوجا بعهدي horta xafiis aanan u baahanin bimaa jiro wax weyn xafiis aanan soo marin oo maanta aan leeyahay xafiiskaas ku dhameen ma jiro ee mid walbana dhib baan kala kulmay ee hadii ay noqoto wax weeyaan ee saldhiga booliska ee hadii ay noqoto dawladaha hoose dawladaha dhexe ee intaba wax weeyaan runtii ee tuulooyinka iyo degmooyinka ee waxaan waxa weeyaan ka hadlayaa waxa weey dhamaantood saameyn bay guudayaan wax la taaban karo oo aan koow iyo laba tusaalahaan waxaan soo qaadanayaa ee saldhiga booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ama Hargeysa saldhiga dhexdan waxa weey tusaale u soo qaato aniga oo nin muwaadin ah oo reer Soomaaliland ah oo maareen Hargeysa wax ku bartay oo aqoonyahana runtii waxaan sheegayaa waxa weey wax la taabanayo oo dhacdooyin dhacay ee dhacdada koowaad aan soo qaadanayaa waxa weeyaan waa saldhiga dhex Hargeysa aan tilmaamay maalin maalmaha kamida waxa weeyaan anigu wata gaari ayaa waxaan u dhiibay markaa caruurtan gawaarida ino mayda gaariga baan kaga tagay gaariga waxaan soo noqday markaa ay code iyo majaroradii iyo alaab badan ay kala baxeen waa dacweeyay waa kuwi gaariga meeray ayaa kala baxaya wali kuwan gawaarida ino mayray ma aha muwaadiniin reer Soomaaliland waa dad ajaaniba oo u soo shaqatay dalka een waan soo dacweeyay saldhigan tagay OB gana waan galiyay een askari baa la soo raaciyay een marka een ku yaan tuumay baan soo xiray ku yaan tuumayna marka waxay soo xireen kuwi kale iyaguna ay sii tuumayeen deena waxa weyn ilaa 19 ayaa saldhigii la isugu keenay saldhigii markii ilaa 19 la isugu keenay dambi baarihi iyo taliyihi saldhiguba way ii yeedheen askarti waxa weey lay raaciina waxa weeyaan aan goobtiba ka dhaqaaqin ay ilaahay waxa aan kugu shaqeynay debal horta noo dhiib waxaan ku jiraa dawladda oo shaqeysan oo qaranka oo shaqeysan ee aniga imaydan shaqeynay in muwaadin oo idin soo cawday oo waxa weey xooliisa ay maqan yihiin baan ahay marka hada waxa weey waxaan wax ka weydiin doonaa ee qaranka oo shaqeysan ee horta uu sheeday qabta waxa wax aan ku soo qabeynayna ma jirtaa hadii aanad waxa weeyaan wax ayaga aanad bixinin dambi baarihii baa sidoo kale isaguna halkaas soo taagan oo waxa weeyaan waa ninku muxuu ahaa iyo muxuu wadaa maxaa loo geystay talihii saldhiga waan isaga baxay waxaan ku dhawshiday guta ilaa waxa weeyaan idinka maanta dambi baare iyo waxa weeyaan amniga wixii bay isugu jiro sogayee dadka waxa weeyaan tuunsanahay xilal alaabtiiga maqan halkaas ay idinku qoran tahay dadkiina waad haysataane deedinka hawshiina qabsada waan isaga tagay telefoon baa la soo diray waxa lagu yiri waxa weeyaan maniga dadka soo xidhayba ha imika noo kaale waa waxa weey laba saacadood meelahaas u dhaxeysa waxa weey intaan ka maqna waan soo noqday waxaan ku leeyahay maxaad haysaan waxa weey waxba ma hayna dadkan ku soo cadeeyso waxaan ku leeyahay wax cadeeyna hadii aan hayo markii horeba qofkan cadeeynta ku hayo ayaan idin keenin lahaa laakiin gaarigaygina uu maqan yahay waxa weey alaabti way ka maqantay iyagaana ka marqaatiya idinkaana waxa weey wixii saarinaad baadhaan dibi baarishti iyo dabagalki iyo cadeeymihi iyo sayd arimaan u soo baari lahaa yani cid ugu diri lahaa ha marka waxa weeyaan war waxaan hadaan tahay in dadka iska qabsan in adigaana kugu bedelina imika cadeynkeen ama marqaatino keen waxaan ku leeyahay waxaan marqaatiidin keenayaan ma jiro cadeynna ma hayo alaabteedina way maqan tahay marka wixii aad yeelaysan yeela anigoo taagan baa waxa weeyaan qayb kamid la siidayay wali horeba hebel iska tag adna iska bax horteeda lagu dareeriyay ilaa shan kamid la dareeriyo iska taga waan iska baxo waxaan ku leeyahay waxa weeyaan noo tahay mar haddii saa garateen waxaan u dacwoonay halka idinka sareysa waan baxay waxaagaa markaan ka sii maqnaabay haddana ay la soo hadleen waxay igu leeyahay waxa weeyaan kuwii aanu sii daynayna waanu soo celinay adigana waanu kuu baahanayn oo kaale waa ilaa gelinkii dambe gelin horena waa la xidhay
وحوي ولا الله بدي يكون يلحية طبعاً وصلنا كن جدي سويا وحيقول يا مركاين وحنو كارم ناينا وحين دت كاكو حدا نا عشدو ذي قراء ذي قذذو ذي بعد كانت أنت الحين أنت الحين وحين سيام بقاضي إن برنامج كا إن جو كسر نقطونا خد كا تلفون هذا محيط يوم كسر لابنتونا حين نشوف تادي جو عشدي يوحي يورن لقاعد دون يو إن عبد الرحمن تربيعه هذا هو حكمت هاي وسارد عدالتها هي كسر وحد كمت هاي مسؤولين تا أنوكا أديك كلمة العقل أنت آه إلين عشرية طبعا إذنك أديك هذا ما قبتن لكن وتفضيلا محاط كلا كورنتين هذا أدوجد بسان أديك هذا مواطنين تو أيوب هين بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين تواضياش شرفت له يا محمد باشي يا صاحبك المحيدين برنامجك كود تشيرنو لما أنت وحيدك السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن وارن وصلت شكتي وحنو نهاية نجو أديك فضيدية مرك قار كودني وساردن كشقيا وحيد هاي أديك بحية ويدا بلشيدي سيسا أديكا وبلشيدو أديكا وصوت دونتان أو واحا كميدا تصالحان لابد قف أي سكورسدي أي سمهر صدي وحي سيسا ورقدي شرعيقا حيد أي لغو أقوصني مهركوغا إني كتشرتو تصالحان وحانو قابلنا أيوك لأي أديكا نسينا وحا كميدا نوتايوينكا آداركتين المقالي دا ميلون بكريا لي ودنكا أي بحيا ورقدها شرعيقا أي أه إن لفوليو وحي هوسي مادان وسارد وأديك وساردو أي بحيسو وقران كان أي سيسو oo madaxda nootaayoyinku waa saraakiil kamida wasaaradda cadaaladda ka wakiila waxa kale oo kamida ay rusqada siisaa qareenada aynu naqaano ee dadka difaacay maxkamadaha ka difaacay saligida booliska ee muhiimad sheegay imka laga cabinayay taga ee dadka ka soo saara ee wixii xaq lagu leeyahay u sheega iyagii askarta u dhaxeeya ee xabsiyada iyaga u dhaxeeya garsoorka iyada u dhaxeeya kuwana rusqada ay siisaa wasaaradda cadaaladdu oo waa degbixii marka dhinaca laga eego waxa jira barnaamijkan kaalmada sharci ee lacag la'aanta kaalmada sharciga ah ee lacag la'aanta wasaaraddu iyadu toos uma bixiso laakiin waxay leedahay in adeeg bixiyaal in aan ahayn hay'ad dawladeed iyo kuwa hay'ad dawladeed ah oo iyaga la aasaasay sanad ka hor oo la yiraahdo u doodayaasha dadweynaha oo waxa weeyaan kuwa u doodayaasha dadweynuhu waxay galaan oo ku yaala qodob dastuurka Soomaaliland ku waajibiyay xukuumadda inay xukuumadu siiso dambiyada qaar ay xadiday oo 10 sano iyo wixii ka badan dilka ay qaabta inuu qaranku ka kafaala qaaday oo wakiil uga noqday qofka muwaadinka ah ee dambiga galay inuu helo qareen difaac si lo xuquuqda ay xukuumadu u fuliso waxa wakiil uga ah wasaaradda cadaaladda wasaaradda cadaaladdu waxay wakiilan kartaa sida xeerka qabyo qoraalka ku yaala kaalmada sharciga oo golaha wasiiradu ansixiyeen oo yaala golaha wakiilada imika aan rajaynaynaa in la ansixiyo la yiraahdo in wasaaraddu ay u wakiilan karto dad aan ahayn hay'ad dawladeed iyo dad ah dawladeed labada qaybood waxay siiyaan kaalmadii sharciga ahayd ee bleeshka ah tusaale ahaan waxa kamid ah dadka aan dawladda ahayn hay'adaha dawladda aan ahayn in jaamacadaha oo kamid tahay jaamacadda Hargeysa kuuliyadeeda sharciga ama qaanuunka oo laba qaybood ba adeega u bixisa oo qayb ah inay ardaydi kuuliyada ka soo baxaysay ku toobabartaan oo anigu kamid ahaan jiray oo soo galaan suuqyada xirfadii leh soo toobartay garsoorkii ka soo shaqeeyay qareenimadii ku soo shaqeeyay isla markaana xaqii wadanku ku lahaa gutay oo u adeegay dadkii ay soo baxaan qofkii muwaadinka ahaa ee baahnaana uu ka faa'iiday oo uu helay qareen difaaca waayo imika sida la sheegay muxiidiin imika halkii nooga dhawaajinayay qofku ma yaqaano hay'ada sababta u tagayo ma yaqaano xaqow hay'ada ku leeyahay waxaan ku soo noqon doonaa anigu hadaa iyo galaato maxamed in institution hay'adeedu wasaaradda cadaaladdu qaab baa jira ay u shaqeyso qaabka halkan ka sheegi doonaa wuxuu ka turjumi doonaa dhamaan qaranka Soomaaliland oo dhan oo anigu arko inay wax wanaagsan tahay waa yahay halka hadii aad ka bixin hadii qofka muwaadinka ah ee adeeg doonaya ee wasaaradaha Soomaaliland kamid ah ama hay'ad dawladeed ama hay'ad madax bannaan ama maxkamadaha ama saldhigyada shoukiyada booliska iyo wixii lamid ah la xadgudub iyo jawfal ku yimaado xaqiiqo dacwoonaya oo uu qabanaya marka oo xaqiisa ka dooranaya si uu marka u cabanaya horta wax waa wax maamul aynu fahanno hay'addu hay'ad maamul waxay leedahay darajooyin kala sareeya
otsaalahaani ma kaatay in soo qaadano wasaarad waxa ugu sareeya waa wasiirki waxa ku xiga waagaasmihi waxa ku xiga agaasimaha waxeedidi wasiirku xigeenki agaasimihi agaasimaha waxeedidi iyo shaqaalaha hoosaadki ay isugu jirtaa hadii uu gaf ka dhacay qofka muwaadinka uu gaf kaga yimid qofka askariga ee wajahada wasaaradda fadhiya ama hay'adda dawladeed fadhiya wuxuu u dacwoon karayaa inuu u soo dacwoodo agaasimaha guud oo ah halka mashiinka wareejiya maamulka ha maamulkii wadayay marka agaasimahaas waxa ku waajiba inuu tallaabo sharci ka qaado qofkii muwaadinka ah marka uu baaro waliba ee hubsado qofka muwaadinka waxa lagu diiday tusaalan ku siinaya maxaad baashow waxa yimaadaan tusaale ahaan dadkeenu soo booqdaan hay'adaha waxay wasaaradda cadaaladdu leedahay waxa la yidhaahda visitors card ama kaarka dadka booqashada oo qofkii wuxuu yaalaa xafiiska laga soo galo wasaaradda waxaa fadhiya laba askari oo rag ah iyo gabadh askariyada oo dumarka loogu talagalay inay baadhaan oo halkaa waxaad ka garan kartaa in la ilaaliyo xuquuqdii dumarku ay lahaayeen oo hadday dumarku yimaadaan raggii faraha lama gelayaan waxaa loo gudbinayaa qofkii dumarka ahayd ee gaadhka haysay markuu yimaado qofkaas waxa askarta sida wasaaraddu ay u dhaqanto ku waajiba inay hal shay un weydiiyaan qofka inay ka jeegareeyaan inuu hubsito amniga la xiriira ha shandadiisa ay baadhaan in askarigu wasaaradaha isagu la kulmay ay qofka askarigu intuu joojiyoonaya maxaa doonaysay yaa doonaysay marka loo sheegana uu oranayaa telefoon u dir qofkaa doonaysay maya si kale haddaynu u dhigno waxa dhacda waxay ku oranayaan waxaan doonayaa wasiirka qofka askarigaa gidaarka ka dambeeya waxaa ku dhejisan waqtiga maalinta ugu cayiman tahay dadweynuhu inay wasiirka la kulmaan unless qofkii wuxuu ku oranayaa isagu inta badan iminka sidaan u arko dhammaan wasaaradaha waan booqdaa xafiisada waxaa jira xataa maxkamadaha aan xiriir leeno bahda cadaaladda laysku yidhaahdo waxaa jira guddoomiyaha maxkamadda sare ama guddoomiyaashu maxkamadaha hoose inay leeyihiin maalin cayiman oo dadweynaha cabashadoodu ay dhegaystaan oo ay la kulmaan oo dibadda ku taalla ma la faafiyaa oo dadweynuhu moogyihiin maalmaha oo warbaahinta iyo jaraa'idka ma lagu qoray mise waa wax u huursanoo gidaar idinku qoran oo ayan dadka gaarsiin may marka ugu liidato odhan maayo dee odhan maayo waa laga sii daayay idaacad ama odhan maayo ama jaraa'id baa lagu qoray haddaanu qofku ogaan adeegan iyo halkuu maray iyo wixiian loo sharxay laakiin marka ugu liidatobaala maaha waa dhab waa dhab waa siday tahay weeye oo iminka adeega halkan aynu ku hayna tusaale ahaan tv-ga qaranka ayuu barnaamij ku leeyahy radio helgeysa oonu ka sii daynaa oo ka baxa oo muwaadinka aan u sheegnaa inuu muwaadinku leeyahay dembiyada noocaasi hadday ku yimaadaan qareen difaaca halkii uu helayay maxkamadda horteeda kaalay ima oo kaalay tag halkaa kaalay wasadeed garanweyde wasaaradda cadaaladda kaalay warqad baa lagugu qori doonaa waxaa lagugu xidhi doonaa qofkii adeeg bixiyaha ahaa ayay wasaaraddii markaad soo booqato ay kugu xidhi doontaa iminka halkan dadkii soo hadlayay qaarkood iyo muxiyadiinba waxaynu ka maqlaynaa jowfar iyo gaboodfal fara badan oo dhinaca adeega ah haddii dadka ay mudaro noocaasi soo gaadhaan oo halka ugu sarraysa ilaa wasiirka ay socoto oo wax looga qaban waayo xaguu qofku u irkanaya u kacaya de qofku waa muwaadin wuxuu xaq u leeyahay hay-ad gaarihi ma jirta waarimaha muwaadinka kala shaqaysa xuquuqdiisa la doonto oo la yaqaano magac iyo xafiis leh deme waxaa ka midaba qofku inuu si dee furan u doodi karo oo qofkan xuquuqdiisii lagaga gafay dee maxkamada aynu leenahay waxaan leenahay hay-ad fulineed oo boliiska kamid a waxaa ka mid a maxkamadihii qofku dee maaha sharcigii inuu isagu gacanta ku qaato laakiin sidan u badinaya anigu marka aynu ka hadlayno janajarooyinka loo kala sarreeyo hay-adaha dowladda uu qofka muwaadinkaa kaga yimid joofalkaasi waxa weeye u malayn maayo in wasiirka wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo shaqaalaha oo agaasimo waxidadu ugu horeeyaan inay isku raacayaan khadka telefoonka halow wuu furan yahay halow halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu ku soo dhawow barnaamijkan cusub ee habeen wanaagsan muwaadinka hufanow magacaaga iyo halkaad ka hadlayso magacaygu waa mawlid cismaa jaamaca waxaan ka soo hadlayaa xaafadda calaamada calaamada magaalada hargeysa maxaad kaga qayb qaadan barnaamijka wuu yardhaafay barnaamijka xaajiy horta maxaa lagaga hadlayay qodobka barnaamijku wuxuu ka hadlayaa adeega muwaadinku ka fisho ama ka quudareeyo inuu ka helo xafiisyada dowladda iyo tayada adeegaasi waxaan u malaynayaa guud ahaanba dowladdu inay ka gaabisay mas
mas'uuliyaddii ay ku lahaayeen muwaadiniintu adeega xafiisyada dowladda waa tahay halkaasoo haddii imika aada u baahato in wax layaa dhacay aad gaadhsiiso saldhigga cabashadaadii iyo sistamkii wax lagaaga dhacayba nacam si fiican aan lagugu si habsan usocoda aan ugu dhammaystirayn hawshaadii adiga adigaa wax kuu gaarihi ma jiraan oo adeeg darra ah adeeg xumaana jawrfala gaboodfala oo aad kala kulantay wasaaradaha hay-adaha shawkiyada iyo wixii la mid a haa way dhacday ii soo gaabi mid iyo laba erey aduu maalmood gaari ayaanu isku dhacnay kadibna wuu ka go-ay khadka telefoonku dhegaystaha xiga halow maxay dhihin waxaynu maraynay iyada oo dadkii markaa aad ku markii aad ku eeday dadkii markaa lasoo qaqabtay la yidhi cashadooda qadadooda iyo quracooda adigaa bixinaya intay xidhan yihiin waa run maxamed halkaasay maraysay waxa weeyaan markii intaa laygu yidhi waxaan ku yidhi xaq layguma laha xoolahaygiiba maqan mas-uulna kama yihi dee dadka ay xidhan oo waxa weyaan dowladda ayaa ka mas-uula wixii ay cunto anigu dhibanaan ahay marka hawshaasi aniga ima khusayso runtii in badan bay isku deeni inay hanjabaan u yidhahdaan adigaanu ku xidhaynaa oo aanu kugu bedelaynaa waxaan ku adkaystay markaa in aan xaq u leeyahay inaan soo dacweyn karo isla markaana waxaan bixinaya aan u jirin habeenkii sidii baan isaga tegey waan iska seexday subaxii baan markaa saldhiggii kusoo kalahay subaxii markaan saldhiggii u yimid waxay igu yidhaahdeen markii dambe wax cadayna maxaad haysaa nimankii waxba waynu ku weyno su-aashii hore bay igu soo celiyeen marka markii dambe waxaan ku yihi waa nimanka haddii aydaan waxba ku haynin ama aydaan baari karayn ii dhaariya iskana sii daaya xoolahayguna saaha ku maqnaadaan sidii baa lagu sii daayay saan hore u sheegay may ahayn muwaadiniin reer somalilana xitaa lama odhan waxa weye dadkani ma dad ajaanibo waxa weeyaan dee kaarhkii muwaadiniintaba ma haystaan layleeyahay aniga lagugu bedelaya adigu waxaa tahay nin waxbartay oo garan karaa xaqa iyo xuquuqda uu qaranka ku leeyahay iyo waajibaadkii isagana ku leeyahay waxaad ka warantaa islaanta ama odayga hawd guntii ka yimin ee aan waxna qorin waxna akhriyin ama hargeysaba ku nool ee aan waxna qorin waxna akhriyin xaqiisa iyo xuquuqdiisa midna aan ogeyn ee dhibaata ku dhacdo ee sheeko ka yimaada dhibaata intee leeg baa la kulmi karta marka inu sawirkaa ka qaadano adiga ku dhacaya noocaas adigoo waddankii wax ku bartay garanaya shuruucdii maxaynu ka fili karaa inay ku dhici karaan qofka noocaas waxaynu ka fili karnaa in wax alla waxaba yaraatee waxa weyaan adeega oo muwaadinkaasi helayaa inaanu jirin ee dulmi iyo cadaalad darro badan uu kala kulmayo weliba halkaas waxa weeyaan waa xaruntii booliska waa halkaynu odhan karna maanta aqoon iyo akhlaaq iyo asluub ahaanba waxa weeyaan qaranka marka loo eego waa halkii ugu hooseysay laakiin ta igaga daranba waa unugii habayay ee dhiigga cadaaladda siinayay waa halkaan odhan karo cadaaladduba halkaay ka leexatay waa halkaas weeyaan maxamed adigaa ku haystay waxa weyaan de kaiskay soo maray gaadhiyo keliya muhayna kunkiisoo kale ayaa iga soo maray waxa weeyaan saldhigyada waa halka xitaa aan odhan karo waxa weyaan kiisku noocu ahaa iyo wixii aad ka cabanaysay buu halka lagu bedeli karo oo bigaba lagu gelin karo wixii aad ka hadashay waxaan ahayn waa tahay marka aynu eegno dhinaca xafiisyada dowladda gaar ahaan wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo maxkamadaha ee aynu barbar dhigno xiriirka ka dhexayn karaa cadaaladda iyo adeeg xumaanta iyo markaasi koboca iyo koritaanka qabyaaladda ma la odhan karaa muwaadinku marka uu ku hungoobo cadaaladii iyo shuruucdii loo baahnaa iyo adeegii loo baahnaa waxa uu dib ugu noqdaa qabyaaladii oo nimaan dabagaabi daadihinayn ama dibidaati daaya lahayn dameerka abgaalbo uu dili sanadkii 1960-aadkii markii soomaalidu midowday xamar laysugu tegay ayaa ninin wado mooye nin kale aanu muraad uga qabsoomi jirin xafiisyadii dowladda muraadka magaalada muqdisho muraadkaaga muraayad baa kaa xigta ayaa la odhan jiray ma la odhan karaa maanta hargeysa muraadkaaga hargeysa muraayad baa kaa xigta haa waa la odhan karaa maxamed
لكن سيدي الله أوران كرابة ماشي تالو سؤال باكردان لينسا جواب تاس هاون لغاقا حرمايو وايو وحا لوران كرابة قف كان قلدان اديقها اي بلشادو اديقي اي حفيز كفردية اي سركال كدولة ديدا هلكو كيم مركي سهري بلشادو كصوبحة وحوي حدينان اندها يسكتيرينين اما واقع عودن كينا عينو كنو اللهي انو شخصيا او ان بادن او يلامي دي بلشادة داوان سبر مامج كان وحي امسانت هاي inu yahay laaluushka uu muxiyadiin ka dhawaajiyay ee qofku markuu yimaado hay'adii adeeg bixiyaha ay dad salaahan imika waxa ugu badan ee cabashada wasaligida booliska iyo dawladda hoose oo kamida xeerlaalinta maxkamadaha way u taxan yahay maalin dhaweyd inaad arkiseen in kala mooyaan aan si fogeyn ba 27 koor waxa lagu xukumay laaluush baa lagu xukumay halkiis buu ahaa waa run laakiin waa bilow wanaagsan waxa weey waa bilow wanaagsan hadii lagu wado كي لالوش كقادين يكي بحيني لبادي بمركي لحكمي كبحينا يكا صوو وضا ايشو وغا جيدك كسو جرا لبادي بمهرتو ويكن نقوني ينوي دكتوناني لكن قفك سركالك اي هالكاي نوفر دي اما قرصورها اما حيراليها اما سركالك بليسا وحا عاوين كرا بلشدين عاوين كرتا واي مركا ادوغو حقي له اما كمحي ديوان نوح برطي واقو يهن وحوي شعبك يبلشدو يو سركالك هو اديقيا مكلا مارمان وحوي فركل ينفول مرة قضاء لغو مهمها مركا أنقو حان أولن لها سي أديقين نقوان أكسان هادو وقفكا سركالكا أينا أطوصنا الله عبايو وكيكا سكري مركا باو أركو بلشيدو أركتو وحان أولن لها أنقو حق على دوغو لها دي موادن هكولي ديك ديقين لالوش واتالباد سلقيادة لغا عباني انتا أغوبة دين وحوي قف برمامتشيدة أينا كسي دينو إما كالكان أينا فرين كالما دا شرعية العقلان تا كميدة راديو هرقيسة كبحة تي في قرن كسوماليان كبحة سلقيادة عبشادة بادن انتا بادن كان دعي سوقف كماركو دين بنو عاسو كلا سوقلو وحو حق اللي يهي انو اسلامار كبا آنو ورامين آن لغو قنو حري بوضا إلا انتو الله كل ما يقرين اسو قد فاعه وقفكو حق اللي يقفك موادنكي حطو كورا دو مارك الله سوق آدو آنو سركال كي بليس كواي وكا قوم بدن يهي هنتي دولدو هيا وكيف حدث بدي هاي؟ أن تشابيه مركلة خدك تلفونك يدو أذي قيال بدن يعني سوقيان خدك تلفونك هلو؟ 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 السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته كو سودو وو برنامج كان همين وناسين موادنك وفنو حلقاتك هذي السيء مرعاقة؟ مرعاً كسو هاللي مرعو هيا مرعاقة وناسين آمين الله إلها آمين كو سودو وو محاد برنامج كو بيري ريسا وحاق فيري وبرنامج وناسين واتهاي وانا وحو باحنا دل واتهاي ان عدالة دلغة ورمو ايو اذيك موادن كو هاي هاي حفيسة هاي لوبة هاي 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 مركا وحان لاي هاي عدالة هاي فتينتو هاي فتينتو هاي عدالة موادن كو هاي فتينتان لاي ما شاء الله آمنا عاد بعض مهاتنت هاي وآمنا وكاتنسي ايدي ساقوم وكاتوكلير حفو تايسا